سدوها وسارد الجديد كا قبل كسناق حسن أحمد عبد الله ورئيس جارة تلفزيون كعالم جيستار تي في كوسينا يا حفيز كيس مجلة عير جابو أي كور بحية قاد شذا لامبرادا عصب الجديد كا وتدبات كودن بيجي كصعد يا حفيز كمجلة عير جابو أي وسارد الجديد كي يهرو مرينت كدات كسمالي لان وحناوي سدوه شيء إن جديد ككل الدوان كوسوجن قبل كسناق أي كهلي كران وسارد دو دلامبر بليد كعصبه isduwah oo arimaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi kamid ahaa anagu dafreena bleedada gobolka Sanaag hore aanu shaqeynaynay haddana aanu gaarsiineyno waxa degmooyinka iyo gobolada si ay magaranaysa ay u qaataan ay u ogaadaan inay u yeelan shaqadeeki magaranaysa wasaaradda gaadiidku haysay ee bleedada ku beddelka ahaa iyo ku usbaaba marka insha Allah waxaan doonaynaa dadweynaha ina wada gaarsiino insha Allah taala ilaahdo xafiiskuna uu furan yahay 7 ilaa 2 wixii shaqo dheeraad haday noo muuqatona aan waqtiga magaranaysa ku dari doono xagana wax naga xiga xafiis weyn aan ugu tala galnay magaranaysa liisamada iyo imtixaanadkiisa insha Allah waan bilowna xafiiskii xogey buu naga yare qabiyay yahay inta noo hadlina insha Allah waan dhameynayna systemkii wixii baa noo shaqeynayaan marka insha Allah gaadiidka waxaan u sheegayna in dhamaan magaranaysa beddelkii iyo magaranaysa iyo kuwii cusba iyo magaranaysa buuggii wixiiba xafiiska dhammaan lagu soo diyaar garoobiyey geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay isduwey ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag Axmed Saalax Ismaaciil oo dhankiisa sheegay sida ay ugu diyaarka yihiin bilidadii cusba iyo isbeddelkiiba si markii hore iyadoo inta badan loo tagi jiray bilidada in laga soo qaato gobolada fog sida gobolka Murado Jeex marka waxaan u sheegnaa dadweynaha inaannu halkan aanu diyaar ay ugu yihiin aan u keenay bilidada ay ka helayaan halka gobolka qaybihiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa oo dhami ku beddelka iyo ku cusbaaba sidoo kale waxaanu lana ka heli doonaa iyana waxa weeye liisamadii oo aanu halkan ku bixin doono systemki oo yar aanu wali noo dhameystirmin laakiin si xitaamaadkii darawalada waxaan ku qaadanayaa halkan waxaan rajaynaynaa in darawaladu si fiican waxaan u haynaa buugtii imtixaanada laga soo akhrisan lahaa waayo imtixaanku waxa weeye inta badan markii hore wax la qaadi jiray practical-ka marka wax lagu daray theory buug baa la soo sameeyay dadaal badan dabadeed buuggaas wuxuu kooban yahay marka 116 su'aalood wax la doonayo inay soo akhriyaan darawaladu kadibna markay u soo diyaar garoobaan imtixaankana diyaar u yihiin shaqaaluhu ay ka qaadi doonaan imtixaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV magaalada Cerkabo.